tiknoolajiyadka oo kooban kulli horta taariikh nololeed aad u badan ba mirihiye mujaahidiintii waxaa la oran jiray taariikh nololeedkoodii anigu waxaan dhashay horta 2001 June waxaan ku dhashay xaafad axmed guray dugsigii hoose dhexe waxaan bilaabay 2016 ayaan ka baxay aydhkii foonkii haddana imika deerna waxaan ahay phone 3 waxbarashadeedana halkaas ka wadaa bahda qoto qoto ruwaayada qoto qoto jiraabaan ka ahay waxaan kugu waramaa khayr sama wallahi waa khayr oo deyn aad waxay xijiyay ba aroos coming soon waa meher coming soon wani wani kala yaabaniyo facebook iyo haystaan ba wadiga iyo ku dheeg deemo asoos kuma aare daana waan imka imka aanaba dooranayo ba weera wadaa gursaniya madu ha ma qof qof ma had inaan ba gursaniya aad tii hay ma qof nool ba gursanaa noocaas waay maranahay soo talo wadaa gursaniya qaar naga yar ba gursadee maxaad haysaa haa yadeen qof u haysta wax gursadee maar baa lagu guursaday yadee hooyada bana joogaa waxaan aadaysaa hooyada bana joogaa oo marka maado hooyada quraacda dadana ku siisaa baa doonayaa inaad hablaha isku qaado yalla badan bidheen culun bay idan cunaysaa meega calool weyntii sidoo kale waxaan sameeyaa mansuuyinka jacburka mansuuyinka caadiga iyo mansuuyin iyo gabayaan waliba ka hadlaya xaaladaha bulsheed ee waqtiga taagan okay si fiican hibada hal abuurnimo ma adiga ayaa u dhashay mise waa hidaraac kulli labadaba waa la oran karaa oo hidaraacna way tahay oo awowgay waa gabi jiray oo gabayaantiisi waxaaban ka sii hayaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa ragga marka ragga reerkooda soo guursadaan hablaha la soo guursada eegi jiray inay dhabeeltay iyo inay gaaritay iyo inay basaritay mogtimarka ina baa laga qariyay oo waxa la yidhi inaan ministarada oo wasiiradaba dee weeyaan waa laga qariyay mogtay waxaa gabayga ka mid ah wuxuu yidhi ministaradu xeefow intay meesha imanayso mareedkii garduub iyo intay maholin gaadhayso u miiriya maxamuud cabdow ragis kumaan dhaafiya marka kulli dee halkaana waa kaydiisanyaaokay si fiican nala wadaag shacib aniga iyo taageerayaashaada ee shacbiga ku daawanayaba hal xabo oo ka mid ah maansooyinkaaga jacburka kulley haddaan kuusoo qabto xabada ugu horeysa ee maansooyinka jacburka niyo horta magacan shacab yare mari problems bigu haynaa cuqdad maan ka qaaday sababtoo ah inan kastoo aan isidhaahdo lahaasow waxay igu odhanaysaa niyo waad yar tahay kawdhe marka waxaa jirta tixiiroo jacbur ahayd oo markaa laba jeer marna aan odhanayay nin daweyn oo 70-neeyad iyo ilaa xilliyadaa jiray baan ahaa marka intaa idhahda inuu tigu odhanaysa oran nagad waabad naga weyntay ede maxaad weydiinaysaa ayaan haddana iseera inay odhanaya nawallahi waa iska hadliya waa beentay ede wax yar baa iska ahay tixdaas waxay ku bilaabmaysaa inan yahay nin weyn baan aho waanad garanaynaa 70-kii baan dhashiyo 10 hortiisa garhka waxaan u xiiraa hablow yaanay kaa baqana adiguna middaa gaabane soo kacdaa tahay ee madaxaad sindaqad moodaysaa iyo moofo dhoobaahe wejigaad girgira moodaysaa qiiq ka soo baxaya sv kalgacal baan sitaa iyo sheeke saayid ehe samtayshaada waxaan doonayaa inaad isiisaa yana ku jecel haddaad aragto walaala ciyaaraa ina haydiidin caashiqani helay cogay naftaada iyo maku yidhi mogti intaa markaan ku yidhi baa igu tiri waardeer naga dhuusuguun baatay waa si gaabanta yuun markaasaan yidhi naa waxba maanu weyneyne waa yaro macaaniine gandha marihi ee waa timiya xaad caruurnimo ee 2000 baan hadal bartiiyo dowladdii hore ma garanaysa yaa ti kulli tixdaasi wataa waa si fiican in badan kulley way qosli doonaan shacbigaagu caawa in badan waad ka qoslin doontaa baan filaya shacib waxaa tahay arday kuu dhex jira waxbarashadiisii hibooyinkiisa hal abuurnimona hankiisa dhaafiyey taageerayaashiisa iyo welibana in badanoo ka tirsan shacabka jamhuuriyadda soomaaliya waxaad adii sheegtaa shacib goorma ayay kugu dhalatay amaba aad aragtay inaad wax abuuri karto ood hal abuur tahay fikirkan goorma ayuu kugu dhashay aad istijaabsay inaad wax abuuri karto horta waxaa jirta horta wuxuu waa hobi moogtay qof walbaaba waxbuu jeceliya waxbuu ku hamiyaa oo hobigiisa anigu ilaa yaraantayda hobigayga way ahayd inaan jilaa noqdo oo step by step waxa la yidhaha waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa waxaan kaga soo bilaabay inaan xaafadayada bal markii la qadaynayo ee dee laiska wada joogo aan balka qosqosliyo oo nu xaraabeeyo sidii markaan halkaa xaafada in jiraa laga ansixiye aan haddana iskuulkii ardayda yar xuurto ku qabsadoon haddana ardaydii ka qosliyo haddana safkii oo dee 800 arday iskuulka dhiganaysa o dhan wada jooga aanaan imaado dee step by step sidaasaan ku gaadhay sidaasaad ku gaadhay heerkan maanta aad joogtiin aad ku taagan tahay haye shucayb ma jiraan dad kugu dhiiri geliyey hibadaada hal abuurnimo oo ku yidhi gofaway ama hore u soco ha way jiraan runtii dad badan oo gacan qabasho aad aan ka helay oo markii igu horreysay barnaamijyadii igu horreysayna iga caawiyey maryo laba iga taabo waxaa ka mid ahaa injineero badan injineer gibsi cusmaan xasan maaldhidir weriye maxamed boosh maxamed cali saalax dee rag badan aanay soo koobi karin oo mar walba garintaasiba waxaan leenahay aad ka dhawaajisay magiciinu ha sarreeyo haye shucayb ka yara qosli
daawadayaasha Soomaa horta waxa jirta in dhan walba la walo rugaayay inaad horta mobiladan shirkadan jeenayaash horta dhibaato inuu haysa mobil iska soo gelinayaan dal waa laga yibinayaa isla lugunay wallahi waa original wallahi waa aan kanoo gaadhay laga digayadi haye marka anigu arrinkaas aan ka cawday haye kowde haye waxaan idii phone liida iyo waad ogeyd faramanaantii haye in badan ba fariimaha codkiyo haye fiidka call dirina waa tan hawo yar fureen faasaxan jaray fajici halka ay gaga imi man ka filahayna farsamooyin ka jeenahay ficni geliyere failyuga la igaga gada fariya maache farta original baan lahaa furo ayaan taasa finish buuxo ahaa photocopyaha fashilanta shayga hadaan dhabuga faalooda hadba charger-ka iyo fiishtu fuul ma soo qoro efagu ka baxayaateen furhi koobaad ee feedmate iyo hadaan gali lahaa faniska download-ka imaba furmayaan dhammaan video imaba furmayaan dhammaan video haa dawa problem wii dawa problem wii taasa ku qabsatay waa ugu darambe en haye shaib een ma jiraan caqabado ka hor yimid intii aad ku dhex jirtay een hobigaaga halabuurnimo nii waa way jirtaa laakiin waan xalliyay haye kowdeen waxa jirtay hortaan waxa tiriya jaaburka haye jaaburkan ku badanay suugaanta caadiga ah waan aqaan laakiin jaaburka sababtan ugu badanay waxa weeye waxa dadku xiseynayaan oo umada daala marka had iyo jeer een amaanta hablaha markay tahay ayaa had iyo jeer tuxooyinkayga ruux ka mid ah inay hamis barkii sida mudaca dhubani inay yahay malqabad iyo sida marada jilicsan inay yahay maranta meelaha istaagta adiga iyo muciida muqaalka guud iyo midabkaad wadaagtaan malaha siya waxa tahay mafiq reerka guura sida maqas xumaad iyo midraws nuqtaad duga kala maroorta muqaalkaaga inay yahay markii aan ku eegaba moral jab qaado ma tagbay qabtay muqof falan baa tahay tuxooyin noocaas markaan soo saaray ayaa problemkay qabsaday wuxuu ahaa in leedii shacabiir hablahum boocaya oo suugaanti caadiga ahayd hablaha caadiga ahayd amaanaysay ma tirin karo marka caawna hablaha waxaan leeyahay horta suugaanti caadiga ahayd waan idin haynaa waan idin amaani karnaa amaantina aan dhigaysta amaan baan idin siinaa caawe ee waxa horan way idinkaga qoslinaynaa oo dadbeerka ku casaado ma yara leenaya yaan la isku keen dirin hablaha baan leeyahay hablaha waxaan leeyahay waxaan waanta hore ha tixdan sido dhamays baa la yiraahdo inaan baan u tiriyay marka ee kulayn intii loo joogtaa haye inantina halka waxa salaamaya haye ee waxay ku bilaabmaysaa ku dhawaaqa maansada anigoo dhalaanaan bartay dhihitinkeedo ma dhaliilay aadmigu markaan dhumuc u yeelo waa dhaxal galgabaygu yahay dhamaystaan jaclaayay yu ku dhaafin caawe dhabsi iyo xambaaro haysa dhowr dharaarood dhabsi iyo xambaaro haysa dhowr dharaarood waa dhay macaanu qaboojinaysa dhuntiyo dhammaan waxyahaage dhamaystaan jaclaayay yu ku dhaafin caawe dhabsi iyo xambaaro haysa dhowr dharaarood haysa dhowr dharaarood afartaa dhameeye andhudaha jacaylkiyo horta hoos u dhaadhaco dhammaan dadkana baro sidaad igu dheer tahay dhoolay dhamaysiyo waxa tahay bil dhalato naftan baad ku dheerto dhaantayso goortay dhinacaaga joogto waxa tahay dhamaysay dhirta oo magooshiyo dhulka mayaygu hooro biyo dhigay xareedo shimbirii dhul dhararnaa farxad eelayaano hadba dhinac u duuleen dhanka kale dhamaysay dhidib weeye geero lama dhaafi karaye uu baarqab dhumuc lihii intuu lugba meel dhigay isku sayday dhibido qaalmo dhogor qurxoono dherag mooye gaajaba andha dhammi dhibaatada goojo dhabar ka saare ama dhowlgu hooro rabasiya dhanka ahowd dhibicii ku saydho dhirta dharab ku fuule ama dhabeel arooso loodhid baayo hooyo dhaantada ciyaaraha lagu soo dhaweeyo dad dhawaaq macaan lihii dhowr heesu qaadeen dhankii aan ku eegaba waa dheeli taranto ana waxay dhaawacay wa dhammaystirkaago dhegdhegtaada qosolkiyo dhoolahaaga dhayda dhammarkaan jaleecaan dhammaystiri dhacooda dhammarkaan jaleecaan dhammaystiri dhacooda haye kulliyadda tixdaana intaasaan een si fiican waan arkayaa tixdaas jacayl baa ku dheexna xagga jacaylka seed isku tiin shacayl xagga jacaylka horta xagga isku ma wanaagsan haye kowde laakiin se dareenada dadka kale waa ka turjumaynaa laakiin imika waxa isleeyahay jacayl samaysatid aan kula garab galayn aan ku soo raadin waxa kale oo jirta tuxuhu waxa jirta imika tahriibto kale jirta dhalinyaratayni way tahriibiyaan oo dalkoodii markaa kalsooni la'aan iyo aaminid la'aan mamaba waxay tiraahdaa aabahay baa geella waxa ka fiican aniga dameer leh si fiican marka waxaan isweydiiyey niyow ujeedkan ugu weynee loo tahriibayo ee yurub loo tagayo ee naftii loo biimaynayo maxaa ku iskareeya waa maxay sababtu kadib waxaan ogaadaybaa hami iyo qami kalaba inaanay hayne inta show video ama live videos ama sawir wax lasoo galo iyo halkaasaan taaganay inay tahay ujeedaduba ujeedku inuu intaa yahay marka kadib waxaan damcay bal inaan tuso dalkeenu inta goobood ee dalxiis ee la tago ee uu leeyahay laftirkiisa sawiraan lagu geli karay aan yurub ka dhicin ba